madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda iyo ka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhanbaal tacsiye u diraya golaha baarlamaanka gaar ahaan golaha guurtida waxgaradka waayeelka qoyahanka iyo waliba qoyska helada qaraabada asxaabta shacabka Soomaaliland ee uu ka baxay la naxariistii jannaha ugu deeqay marxuum Xilibaal Axmed Xaashi Cabdi oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 20/3/2022 dalka Turkiga waxa uu madaxweynuhu marxuumkaasi ku sifeeyay xilibaan ka baxay dalka iyo dadka door muhiim ah ka soo qaatay nabadeynta iyo dib u dhiska dalka xilalka la duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyay ee Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyayna kamid ah golaha guurta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu waxa uu marxuumka la uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo golaha baarlamaanka waxgaradka waayeelka iyo qoyahanka qoyska ee heladii qaraabada iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxayna samiriye iiman saadiqa uu ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho hargeysa ma ogtahay macmiil in shirkadda somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyadood taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah amabase bilaasha wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333